xubnaha kamid ah mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco shir jiray ku qabtay hoteelka Deere magaalada Burco ay waxay baaq culus soo qeyladaan ay ka soo saareen xaaladda abaareed ee si laba jibaar miisa ee ka taagan gudaha deegaanada gobolada Bariga Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer xildhibaanadana ay waxay xukuumadda Soomaaliland asxaabta siyaasadda Soomaaliland iyo sidoo kale gudida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ay ugu baaqeen in si dhaqso ah wax looga qabto xaaladani adag ay ku sugan yihiin dadka iyo dunyada deegaanadaasi waana kuwan xildhibaanadaasi ka hadlay arrimahaasi xaaladda dalka maraya gobolladan bari iyo degmadan aan joognay gobolka Togdheer oo abaartu ay maraysa xaalad aad iyo aad u culus halkan waxaan kala hadlaynaa saddexda xisbi qaran commissionka iyo dawladda oo aad moodo xargeysa dadka jooga inaanay ogeyn ilaa gudidooda abaaraha inaanay ogeyn dhibaatada ka jirta iyo abaarta jirta meeshan gobolka Togdheer duuyadu waa laga quustay dad bay maraysa badbaadadeedii dadkiina haraad iyo gaajo iyo xanuun shubana ayay u dhimanayaan cid allaaliya cid ogeyn waxaan leenahay qolyaha dabada jooga iyo ganacsada iyo saddexda xisbi iyo dawladdu in ay u soo gurmadaan dadkan xaaladuna ay tahay xaalad aad iyo aad iyo aad u culus oo aan afka lagaga sheekeyn karay waxaanu kale dawladda leenahay dawladdu ha samayso qorshe qaran oo dadweynuhu ku shaqeeyo oo goboladu ku shaqeeyaan oo guddida abaaru ku shaqeyso marka waxay u baahan tahay dadkii inay u gurmadaan war golaha deegaanka Burca wixii ay miisaanay hayeen ma geliya abaara wasaaradda maaliyadda doorashaytii waanu gelinayo abaarama waxa ay ugu bay tala gelin lacagtay doorashada u geliyeen doorashana doonayna dadka badbaadisa aanu doonaynaay abaarta lagu gurmadaan leen waxaad moodaa in xukuumadda iyo xisbiyadu iska indhatirayaan dhibaatada maanta taala annaguna waxaan u aragnay oo naga hadlinaya arrin serious ah oo xoolihii la kala dhaqaaqay oo dadkii siday ku noolaan lahaa noloshii dadka khatar ku jirto ayaanu aragnay oo cunto la'aan hayso oo gaajo hayso oo darxuma hayso oo caafimaad darro hayso oo shuban hayo halkana waxa ka muuqda inaan xukuumadii iyo xisbiyada midna u jeedin ayaa noo muuqata oo ololaha ay iskaga jiraan qasiiba qaarkoodba haddii laga maarmo waayo hantida lagu qarashgareeyay xisbiyada iyo ololayaasha lagu jira yaa war dadkiiba gaajo u baqtay ayaa horta yaad u ololaynaysa oo yaad u doorashaynaysa waxaan idin leenahay dhibaataala ma taala maanta doorasho iyo ololo ayaa loo leenahay anagu si degdega dadkan ha loo soo gurmado xeryo ha loo sameeyo meel lagu badbaadiyaabay u baahan yihiin maanta uma baahna wax kale oo la qabto iyo sheeko doorasho iyo sheeko olole midna anagu ma aragno oo alla casa wajalla meel kasi abaarta joogto ilaahay naga dul qaado waxaanu sii dayaynaa xogtii aanu haynay iyo talo waxaanu hayno ee mas-uuliyaddu ay na faraso waxa aanu u baaqaynaa dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan uu ku hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland saddexda xisbi qaran gudida commissionka doorashooyinka qaranka ee gudida abaaraha ee qaranka heer qaran waxaanu sheegnaa duuyo maanta waa la kala tagay duuyo way hadhay shidaalka Soomaaliland iyo irsaaqada ilaahay na siiyay dhulka inagu beeray aynu ku cunaynay xoolo ahaayeen xoolihii way dabar go'een maanta meel kasta ay joogaan ha kala horeeyaan dadkii baanu maanta ka hadlaynaa waxaa bilaabmay xanuuno degdeg ah oo shuban leh oo ka soo bilaabmay baladhiig iyo coodan leh oo maraya imanka ahayn eriyood weyne oo ilaa saaka qeyladooda soo dhacayso waxaa jira biyala'aan ilaa qeyr xada afar ceelba imanka ceelashii imanka la soo daayay ee Soomaaliland lagu qodayay fadhiid bay badan yihiin ceelashii waxa weeyaan kii har sheekh baa fadhiya waxaan leeyahay kii xaaxi baa fadhiya aroori baa fadhida oo aan shaqeynayn oo waxba soo saarin cali ciise fadhiya baladhiig baa fadhiya coodan lihii imika la soo saaray baa fadhiya oo aan waxba soo saarayn oon shaqeynayn oo dadkii iyo xoolihii aan u diray imika iyo dhaamanka ay dul tuban yihiin waxaan baaqaynaa oo sheegaynaa oo halkan farin ka farinaa in gurma degdega lasoo fuliyo oo aafadii abaaraha miisaaniyada lagu daray oo wasaaraddii aafooyinka ka hortagu ay shaqeyso oo dadkii iyo dalkii loo kuurgalo doorashooyinkan iyo ololahan iyo komishinadan aynu dhigno madaxweyne waddankaada xilkaa saaray adaa ummadda codka ku siisay adaa waddanka lagu dhaariyay madaxweyne guddidii abaarahaad magacowday guddoomiyahoodii booramuu fadhiistay waxaa loo baahan yahay guddi fadhida ama Togdheer ama Sanaag ama Sool ama Saraar ama Haysimo way in guddoomiyaha guddida abaaro aanu ka kicino fadhiya gobollada abaartu hayso
dee waa inuu madaxweyne fadhiistaa haddaanu fadhiisanay cid noo fadhiisato noo guddoomisan noo arrimisan arka ku ururo noo soo magacaw ninkaasi galbeed buu qabtay galbeed oo rooban buu qabtay waddankii aad u magacowday war kama hayo isna waa lagula dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka waxaan leenahay war haddaad guddoomiyaha guddiga abaaraha tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii somaliland tahay waar kaale halka abaartu taallo noo fadhiiso isku soo wada xoriyo xaaladda abaareed ee ka taagan gobollada bariga somaliland ha ugu darnaado gobolka togdheere ayaa ah mid maalinba maalinta ka dambaysa sii laba jibaarmaysa waana mid u baahan la kacabsiyo sidoo kale gargaar ibnaadantinimo waa khaalid bakayle foganaara ka xorta star tv burco